xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa jawaabada ka bixisay hadal ay ku tilmaameen inuu jareemad ku yahay qaranka Soomaaliland oo ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxaana jawaab ka bixiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore warka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta oo ay baahisay wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soola ayaa waxa uu qornaa seetan waxa ayaan daraa in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Amdani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro uu bareeray inuu xaqiro qarannimada Soomaaliland kadib markii wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ku tilmaamay kuwa dib u heshiisiineed taasi oo fajicisa ku noqotay shacabka iyo xukuumadda Soomaalilandba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro wuxuu bartiisa facebooka ku soo taabacay kulan uu la yeeshay shalay sarkaalada dowladda Norway u qaabilsan wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaanu gudoomiye ciiro mas-uulka ku tilmaamay inay qaabilsan tahay wadahadalada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliland iyo Soomaaliya tan iyo markii wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya bilaabmeen sanadkii 2012kii marna laguma sheegin wadahadal dib u heshiisiineed hase ahaatee ujeedada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ahayd walina ay tahay in hadalkaasi uu yahay sida ay u kala guran lahaayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya hadalka gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waa khiyaamo qaran iyo jariimad uu ka galay dowladnimada 30 jirtay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ku naaloonayso manaha markii ugu horreysay waxa uu ku caanbaxay inaanu xusaska 18ka bay oo ah maalinta qarannimada Soomaaliland aan weligii ka qayb galin xusaska munaasabadahaasi markii gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa imika uu yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani hadalkaasina waxa uu dalil u yahay tuhunno hore oo shacabka ku qabeen inuu xorriyadda iyo gacan saar hoose la leeyahay Soomaaliya taasi oo sheegeen xubnaha ka tirsan xisbiga wadani oo ugu dambeeyay Cabdullaahi Daamur warkan ka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland waxa uu ku soo beegmayay xilli hadal hayn badan ee ka dhalatay qoraal uu barta uu facebooka ku leeyahay ku qoray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro kaasoo ay bulshada dhisiyaabo kala duwan u jirtunteen xamsad alxaa wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group